dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, odayaasha isimada, haweenka. Waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mawduucana galabta wuxuu ku saabsan yahay dad haween u badan, haween ah oo la siiyey waxa la yiraahdo Qardul Xasan, deen yar oo kooban oo loogu talagalay in lagu kobciyo dadka dumarka dhaqaalaha yar ee xoogaaga meel ku haya oo kale, ama dukaan yar oo u baahan kobcin in lagu sameeyo oo ganacsiga uu qofkaasi dumarka ay haysto loogu kabo si ay waxtar ay wax ka faa'iidi karto ay u noqoto. Barnaamijkan muddo soo socday, waxaan u malaynayaa baran waa markii saddexaad baan filayaa in laga qaatay. Waxyaalo fara badan oo bangul amal ugu talagalay bulshada, waxna waxa weeye waxyaalaha ganacsigaasi khaaska u ah, waxna waa waxyaalo uu ugu talagalay bulshadu inay ka faa'iidaysato. Barnaamijyada bulshada waxaa ka mid ah Qardul Xasankan hadda aynu bixinayno, oo ah deen qofka la siinayo uu iska soo celinayo tartiib tartiib isagoo aan wax khidmada la saarin. Waxaa ka mid ah muraabaxada caadiga ah oo deynta caadiga ah ee la qaato, oo qofku markaa isagu hadba awooddiisa ku qaadanayo, hadhowna qayb qayb tartiib tartiib sanad laba sano saddex intaa uu iska soo celcelinayo, oo iyada lafteedu ahtahay noqotay u noqonaysa qofka muraad qumin, oo qofku hadduu gaari u baahdo degdeg oo kale ku iibsan karo, hadhowna lacagtii tartiib tartiib isaga celinayo. Adeega hodmiye la yiraahda ka mid ah, dhalinkaab baa ka mid ah oo dhalinyarada wax baratay, maxay ahaytay, waxaa loogu talagalay ganacsatada berito baa la yiraahdaa barnaamijkaas. Dadka dhalinyarada ah ee jaacada ka baxay si ay ganacsi u samayn lahaayeen ayaa isagana loogu talagalay. Marka hadda barnaamijka ahaytay ku saabsan yahay Qardul Xasan. Qardul Xasankan hadda bishan hadda aynu ku jirno oo November 2019, lacag 72,500 baa loogu talagalay magaalooyinka Baran iyo Ceelbu iyo Mindigale iyo Cawsane iyo Rad, intaasaa loo qaybiyey. Intii kale waa laga soo fuliyey magaalooyinka, waa la siiyey lacagahoodii. Baran baa maanta insha Allahu tacaala ugu dambeysay, iyada lafteedana waxa weeye qof kasta oo dadkii helay, dadka qayba waxaa jira ku haray shuruudihii laga rabay. Wixii shuruudii oofiyey oo markaa dhammaystirtay oo aan filayo 23 qof meelaha inay yihiin Baran, iyaga waxa weeye lacagtoodii hadda maanta waxay ugu jirtaa akoonkoodii ugu jirtaa oo loo soo wada shubay. Ciilaamintan in loo ciilaamiyo oo loo sheego iyo xafladda sidaas unbaa loo qabtay, laakiin lacagtii akoonkii ugu jirtaa insha Allahu tacaala, oo qof walba hadhow kala bixi doonaa insha Allah, xafiisku tegaya kala xisaab kala xidhiidhaya. Waxaa la rabaa markaa qofka deyntan la siiyey laftiisu waxaa loo sameeyey waa ixsaan, ma laha wax dulsaara. Waxaa la rabaa isagana waxa weeye habka loo sameeyey ixsaanka loo sameeyey inuu isagana ixsaankiisii oo kale uu ku jawaab celiyo, oo waxa weeyaan uu sidii loogu talagalay deyntaasi uu isaga celin lahaa uu ku talagalo. Maxaa yeelay qofka hadduu deyn qaadanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam, man akhada amwaala annaasi yuriin qaadanaya deynta raba niyaddiisu ay wanaagsan tahay inuu iska soo celiyo, ilaahay baa ka bixiyay buu yidhi rasuulka, ilaahay baa ka guda. Qofkii qaata oo u qaadanaya inuu lumiyo ama khiyaamo ku qaatana, ilaahay waa ku gooyaayo dhibaato kala kulma. Marka dadka la siiyey insha Allahu tacaala lacagtan oo 23 qof aan filayo, waxaa la rabaa inay ku talagalaan iyadana wanaajistaan lacagta ammaanadaana sida isaga celin lahaayeen ay aada iyo aada ugu talagalaan insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye barnaamijkaasnu insha Allahu tacaala hawlaha intaas ku koobnaa, lacagta bishan la bixiyey 72,500 magaalo loo qaybiyey weeye, waana sii socon doona, horena waa loo bixiyey, kuwa kalena insha Allahu tacaala in laydin kordhiyo marka dambena waa laga yaabaa. Hadba magaalo kasta waxaa lagu qiimeynayaa qaabkii lacagta u soo celisay intay la habsaantay. Qofku lacagta timeka loogu talagalay waxaa laga daawanayaa, shaashad baa laga arkayaa, Cabdiraxmaan lacagta loo geeyey maanta marka loo geeyey waa la wada arkayaa, xaruntoo dhan baa laga arkayaa lacagta qofkii Heblaaye Hebel lacagtay xareysay inay maanta taariikhdu intay xilligii loogu talagalay ku xareysay. Haddii la habsaanto oo 5 maalmood 10 maalmood ay la habsaanto, Cabdiraxmaan ma dambe u keentay, Cabdiraxmaan inta ku shuban baa la arkayaa inay qofka dumarka ay la habsaantay lacagta, waa la arkaa iyadana. Marka insha Allah in lagu dadaalo, haddii Allah yiri sidii lacagta la isaga soo xiran lahaa, aad iyo aad baa u salaam.